in la dareemo khilaafaadkii iyo waxyaabihii problemiska ahaa iyo dadkii reer miyiga ahaa iyo yacni barkadihii iyo ceelashii la isku haystay. Waa kulan muddo laba maalmood ah magaalada Dhuuse Mareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ugu socday. Shaqaale ka tirsan wasaaradda dowlad goboleedka Galmudug iyo kan magaalada Dhuuse Mareeb looguna hadlayay habka loo maro xalinta khilaafaadka iyo isku dhaca bulshada Galmudug. Gobogabadii kulanka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta magaalada Dhuuse Mareeb iyo xubno ka socday mid ka mid ah hay-adaha garab siiya maamulkaasi Galmudug iyo khubaro Soomaaliyeed. Inaad bulshadii kula dhexlaabataan, in la dareemo khilaafaadkii iyo waxyaabihii problemiska ahaa iyo dadkii reer miyiga ahaa iyo yacni barkadihii iyo ceelashii la isku haystay, in khilaafaadkoodii soo gabagaboobaan, haddayse soo gabagaboobinna in laga dareemo hoos u dhac oo maanta adinkoo adeegsanaya yacni wadiiqooyinkii aada barateen, doodihii aada soo bandhigteen, xalalkii halkaa lagu soo wada bandhigay, yacni adinkoo adeegsanaya insha allah. Inay bal waxuun ay ka faa'iidaan ayna ku dabaqaan waxay ka faa'iideen wasaaradahana ay uga faa'iideeyaan degmooyinkana ay uga faa'iideeyaan insha allah ayna ka qayb qaataan xalka iyo dhibaatada in la xaliyo. In la sii joogteeyo, lana siyaadiyo, lana geeyo meelaha ugu muhiimsan ee colaaduhu ka jiraan, heer tuulo iyo heer degmo loo daadejiyo, iyo meelaha deegaanada ah khilaafyada aan dadka ishaysta ay ku dagaalamayan in la geeyo. Waxaa sababo iyo waxa loo gudbo markay dhacaan sida lagu xalin lahay dhul manajgare lahay. Aad baan umahadsanyahay macalinkii cintaasna bare maasha allah, waxaan rajaynaynaa inaan ula laabano degmooyinkii aan ka imaanay. Gudoomiyaha magaalada Dhuuse Mareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in xalinta khilaafaadka xalintooda saameyn xoogan ku yeelatay shacabka maamulkaasi. Ayaga laftirkooda aqoontooda la kordhiyo waxay macnaheedu ay tahay in haanta unugeediyo dhan uu noo habaysan yahay, wuxuuna inay socon karaan marka stateku waa hagaagayaa, dowladda dhexna waa hagaagaysa. Kulamo maaragtay dowladaha hoose ayagaa waxay ku fadhiyaan qabaailka meesha dowlad degmaday hoos yimaadaan, dadka dariraa degmaday hoos yimaadaan, wax walba oo dhan fadhi waxa u ah degmada. Marka haddii dowladda hoose aysan ayagu hagaagsanayn oo dadka ka shaqaynaa iyo sida looga shaqaynaa aysan habaysanayn, taas waxa waaye inaan wax walba hagaagsan oo kor ka hagaagsan oo aysan jirin iyo meel dhexe intaba. Sahrawadan warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.